daawadayaal,sidiaad ku daawanayseen wararkii Saab TV magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lebanon waxaa ka dhacay qarax weyn kaasi oo saameyn ku yeeshay magaaladaasi. Daawadayaal, sidaad ku arkaysaan sawiradaasi waxay muujinayaan magaaladu sidii ay ahayd ka hor qaraxa, iyadoo kuwa kalena ay muujinayaan waa kuwan kale sawiradan kalena ay muujinayaan sida ay noqotay qaraxa kadib. Sawiradu waa qaar isdul saaran oo muujinaya magaaladu sida ay markii hore ahayd iyo iminka sida ay tahay. Sawiradaasi ayaa iskugu jira kuwa caadi loo qaaday iyo kuwa lagu qaaday satellite-ka. Haddaba waxaa khadka taleefanka ee magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lebanon si toosa ugu jirta Ubax Cabdi Cali oo iyadu halkaasi wax ka barata. Ubax, ku soo dhowow Saab TV marka hore. Bal marka hore waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladu sida ay tahay. Walaala, maanta waxaa ka socda waddanka weliba caasimada Beirut ballaanbax aad iyo aad weyn oo ay dadka shirka hayso abaabuleen, oo aanay ku dalbanayaan madaxda waddanku inay si degdeg ah isku casilaan. Dadkaasoo soo qaatay sawirada madaxda waddanka oo daldalay sawiradoodii iyagoo leh iyagaa ka dambeeyey qaraxii ka dhacay waddankan oo sababay burburkii iyo dhimashadii iyo dhaawacii dadka Lebaniiska soo gaaray. Marka dadka dibadbaxayaashii waxay dalbanayaan inay madaxdu iscasilaan miya? Haa, inay iscasilaan. Ubax, sidaanu ka warhayno, dhimashadu kor bay u kacday oo tirada iminka la sheegaya waa 154 qof, halka uu dhaawacuna kor u dhaafay 6,000 qof. Marka dadka shacabka ee Lebnaaniyiintu sidee bay iyagu u arkayaan iminka dhacdadaasi waddankaasi ka taagan iyo qaraxaas? Wallaahi, dadka Lebaniiska ama dadka Siriyaanka ama Balastiiniyaanta ee ku nool waddan kale refugeeska way wada murugoonayaan, waayo waxaa weli la leeyahay 400 qof oo jaan iyo cidhib meeshay dhigtaan. Aanay cidna war u haynin. Dadkuna waxay leeyihiin dowladdu xitaa may hadal oo si fiican umay hadlo, dadkii may raali gelinin, waayo ayagu waxay madaxba ayaa isku tuurtuuraysaa qaraxin yaa ogaa maxaa si loo odhan waaye intaanu qarxin. Marka dadka waxaas ayaa kasii cadhaysiiyey, waxaanay dadkii bilaaban inay iyagu istabarcaan oo ay wadooyinka xaadaan oo ay guryihii jabay dib u dhistaan, iyagoo leh dowlad ma haysano na caawisa, anagunba isku jognay inaan is caawino. Ubax, mudaharaadada ka socda magaalada Beirut sidee bay u saameeyeen isku socodka magaalada iyo helista adeegyadii aasaasiga ahaa sida cuntada, biyaha iyo korontada oo kale? Wallaahi, horta iminka wadamo badan ayaa soo caawiyey waddankan cunto, biyo, waxaa u keenay diyaarada ugu keenay, waayo hoteelada badankood ama meelihii wax laga iibsan jiray oo dhan way wada burbureen. Taa kalena waxaa kasii daran wadooyinkii baa burburay, meelahii birijada waxa la leeyahay hamarina ama gawaarida hamarina, waayo way dumayaan. Marka dadku horta xaalad adag bay ku jiraan. Dadka marka ninka wadooyinka martidna waxaad arkaysaa murugada iyo waxa ka muuqday gaajada ka muuqata, waayo waxay leeyihiin markan iminka ama waa in waddankan u dhimanaa oo ay dadka madaxda ay nagu dilaan anagoo dhan, ama waa inaan waddankan u dagaalanaa si aanu ciyaalkayga hadhow toole ay ugu noolan lahaayeen waddan ka fiican waddankan aan iminka ku noolnahay. Marka way wada ooyeen, way wada murugaysayeen. Waxaan xitaa leeyihiin waqti maanu helin aanu ku oyno oo dadkii naga dhintay wixii naga dhaawacmay ba aanu ku oyno. Tana waxay ku tusaysaa inay dowlad aanaanu haysana caawisa. Wararka qaar baa sheegaya in qaraxaasi dibadda laga soo abaabulay oo ay ka dambeeyaan dowlado kale iyo dadyo kale. Marka arrinkaasi sidee waddanka Lebanon gudihiisa looga hadalhayaa? Wallaahi, waa arrin weyn oo laga hadalhayo, waayo ah waddankan maaha waddan madax banaan siyaasad ahaan, waayo wadamo kale oo shisheeye ama wadamadan u dhow ayaa maamula siyaasad ahaan. Marka dadku waxa ay leeyihiin qaraxan ciddii ogeyd iyo ciddii loo waday iyo wixii oo dhanba waa in naloo sheegaa. Marka madaxda qaarna waxay yidhaahdeen bahana weydii, dadkii bay ku dhaheen hana weydiinina wuxuu qaraxu meesha u yaalay ama ammonium nitrate waxay meesha u taalay, laakiin waxa aanu doonaynin inaanu ogaano maxaa sababay in la qarxiyo. Marka dadkuna waxay leeyihiin bayaa loo waday, waa in nala tusaa ciddii loo waday, ciddii ka dambeysa. Markaa xisbullahna wuxuu yidhiday annaga maanu ogeyn bi xitaa qaraxan inuu dekedda yaallo. Bal Ubax, adigu waxaad barataa siyaasadda siday u maqaalaa iyo waddankaasi Lebanon caasimadda Beirut jaamacadda Maraykanka. Bal haddaad dadka aan garanayn Lebanon sida ay tahay iyo magaalada Beirut ee aad ku nooshahay aad u sawirto guud ahaan waddanka dadka ku nool iyo xaaladda guud ee waddanku, waa waddan noocma Lebanon? Wallaahi, waa waddanka Lebanon
usoo maray waa wadan dagaal ku jiray xitaa civil war ku jiray dagaal sokeeyo 15 sanadood wadankan waxaa ku nool gaalo christian baa ku nool christian koo sii kala baxa waxaana ku nool muslimi oo u sii kala baxa sunni iyo shiica marka dadkoodu 18 diinood oo kala nooca ayaa ku nool wadankan marka siyaasad ahaadna waa loo kala wada qaybiyey marka waa wadan gabigiisuba kala qaybsan in badana dagaal iyo silci kusoo jiray markaas dadka wadankana wuxuu weliba wadan u yahay ama dad badan oo ka imiday syria iyo palestine ayaa wadan haa waa dad kusoo qaxay marka wadankan waa wadan la yara daadacay dhibaatooyin fooda usoo saartay sanadadii badana ugu dambeeyey weliba dhaqaale xumo iyo siyaasad xumo darteed waa hagaag taasi waxay ahayd ubax cabdicali oo khadka taleefanka ee magaalada beyruut ee caasimadda wadanka lebnaan si toosa uga jirtay ubax ayaa waxa iga warramaysay xaaladihii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay magaalada beyruut iyo mudaharaadda ka socda magaaladaasi PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto wadankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank haddaba la soo deg abka PC